waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo jazakallahu khayr. Waxaa jira dad Soomaali oo badan oo rijoobay Nairobina qaarkoodnada joogaan, inta badanna waxay aad u isticmaalaan social mediaha sida facebookyada, bejej bay ku leeyihiin, qoral bay ku leeyihiin. Xataa bejej aan arkay oo facebook aan ku arkay waxaa ka mid a mid ay nolosha cusub u bixiyeen. Waxaa lagu soo faafiyey boogii berigi dhexdaas ahayd ee xadka ridada maxaa corona ahaa ee dradin jirtay ayaa qaarkood lagu soo faafiyey. Marka waxaan yaqiinsaday ninkii yacni isbuugga soo saaray inuu qoladaas dhan inuu ka yimid ama yacni fikirkiina iswada taageersan yihiin. Marka saas daraaddeed, qaabka ugu wanaagsan ee qolyahaas looga hortegi karo inta badan weliba xoog waxay saareen social media, aad ayay ugu badan yihiin. Hadday noqoto baltoga, hadday noqoto facebooka, hadday noqoto yacni qaybaha kale. Marka qaarkoodna Nairobidan bay nala joogaan oo ay gaalnimada ku faafiyaan, ummaddii soomaaliyeedna ay muslimiinta ahayna ay maarata leexinayaan. Marka qaabka ugu wanaagsan ee qoladaas looga hortegi karo iyadoo maarata si wada jira waa noocee? Jazakallahu khayr. Hadday social media isticmaalaan oo idinku maxaad qabanaysaa? ya war idinku mallaf baa toobaysaan. Social media maxaa wax u barateen haddayna dacwada ku faafinay? iskuullaad ka baxdeen, iskuullaad dhigataan, muxuu ahaay ma baadilka idinka xuquuda? Kii baadilka watayba waan ku soo daadinaya. Xaqa ku daadi adigana, ya xaqa ku daadi. Meeshay galaanba waa in xaqa laga dabageliyo. Tabardarre waxaa ugu filan ina kayda shaytaani kaana daciifan, soo ilaahay ma dhihin inay uun social media iyo derbiga gadaashiisa wax ka soo tuurtuuraan mooye, banaanka isma soo dhigi karaan. Yaa kii biwga qoray oo waxoogaa madaxa soo yeela taagay, wixii ku dhacay waa looga soo ma. Marka car banaanka iskeenaan, dacfigooda waxaa ku tusaya iyo tabardarradooda derbiga intuu miiska hoostiisa galuu meesha wax ka soo tuurtuuraay. Marka taasaa ku tusay inay muxuu ahay wax la-aan yihiin.